بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن ربنا إن كسو قد بنه فإذا آد يآد أمهم أن قلب جينا جار أهان سيدا أن أغنى هاي وحا أحاديث تقصو أرورتي qalbiga qofka muuminka ah hadii uu qallalo ee uu wacdigii iyo waanadii iyo khayrkii loo sheegay ku saamoobi waayo qatar ayuu qofkaasi ku jiraa sidii xadiiskii nabigu uu ku yiri alayhi salaatu wasalaam wa inna abcada annaasi min allaahi alqalbu alqaasi ilaahay agtiisa waxaa dadka ugu fog oo aada ilaahay uga fog qalbiga qallalay qofka qalbigiisu hadii uu qallalo oo wacdigii iyo waanadii iyo khayrkii loo sheegay uu ku saamoobi waayo qatar fara badan ayuu ku jiraa. Marka waxaa jira waxyaalo qalbiga daaweynaya oo qofku haddii uu waxyaalahaas la yimaado qalbigiisu uu qoyayo oo qalbigiisu uu jilcayo oo khayrki uu dareemayo haddii la waaniyo oo waansamayo raxmaddii ay soo galayso. Waxyaalahaasi shan ayaa culummadu ku soo kooban qodob oo salafkii hadalladoodii ka mid ahaa, kulligoodna axaadiis iyo aayado ay ku soo arooreen, laakiin shanta qodobaan si kooban u soo qaadanaynaa. Midda koowaad oo qalbiga muuminka daaweyn kartaahi waxa weeye qiraa'atul qur'aani bitadabbur, qofku inuu qur'aankii akhriyo asagoo ku tadabburaya, asagoo ku fakaraya, macnihiisa dhadhaminaya. Maxaa yeelay qofku haddii uu qalbiga soo xaadiriyo qur'aanka markuu akhrinayo waxa weeye macnihiiyuu fahmayaa, haddii uu xataa macnihii fahmayna khushuuc iyo raxmad ayaa ku soo degaysa. Qofku waxaa la rabaa qur'aanka markuu akhrinayo inuu ooyo, haddii uusan ooyin karinna uu iska raadiyo xataa oo ilaahay uu soo xaadirsaduuse qalbigiisa waxyaalo kale ku mashquulin. Marka qur'aanka waa waxa koowaad oo qalbiga daaweeyo haddii aad qur'aanka marka akhrinaysid ku fakartid. Waxaa kaloo la mid a dikriga ilaahay oo dhan noocyadiisoo dhan haddii markaad akhrinaysid aad ku fakartid qalbigaagu wuu daaboobayaa, waa jilcayaa. Alaa bidikrillaahi tatma'innu lquluub, ilaahay dikrigiisa ayaa quluubtu ku jilicdaa oo ku maaragtay xasishaa oo ay ku faraxdaa. Marka qur'aankii iyo adkaartii kaloo dhan haddii adigoo ku fakaraya oo macnihii dhadhaminaya aad akhrisid, qalbiga ayay daaweeyaan. Qofku hadduu muddo yar wado wuxuu iska dareemayaa qalbigiisii isbeddel weyn ayuu dareemayaa. Qodobka labaad ee qalbiga daaweeya ama qalbiga jilciya waxaa la yidhaahdaa waa khalaa'ul batni, calooshii oo la mariyo ama maaragtay cuntadii oo la yaraysto. Maxaa yeelay qofka markii dharagtiisu ay badato caafimaad ahaan uma fiicna, caafimaadkii caadiga ah uma fiicna, caafimaadkii cibaadadana uma fiicna. Waxaa la yidhaahdaa waa mustaxiil qof aada u dhargay inuu salaatuleil usoo tooso. Haddana ilaahay subxaanahu watacaala markuu hadlayena walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin, uu ilaahay qur-aanka ku yiriyo markuu ilaahay yiri wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin, ilaahay wuxuu yiri cuna oo caba hana ku xadgudbinina. Haddii lagu xadgudbo maxaa ka dhalanaya? Ilaahay dadkaas xadgudbay oo cuntada intii loogu talagalay dhaafsiya ilaahay ma jecla. Hadda waa aragna dadkii markii si saa'ida ay waxu cuneen oo ay cuntadii iska badiyeen, cabitaankii iska badiyeen, cuntadii qarashkii aan jirkeenna gelinay ee aan maaragtay isku cayilinay ayaa wuxuu u baahday inaan lacag kale ku dhiibno oo la yidhaahdo jiim ha la aado, ha la issoo caataysiiyo, ha la ordo, sidaan iyo sidaan ha laga dhaco. Marka waa waxaa la dhaafay xadkii ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay ayaan dhaafnay. Markii xadkii aan dhaafnana waxaa ka dhashay bilcagsigiiyaa ka dhashay israafkii. Marka qofku haddii uu masalan ba calooshiisa iyadoo maran tahay ilaahay uu baryo, hadduu damco inuu ducaysto, hadduu damco inuu istikfaarsado, hadduu damco salligii nabiga inuu akhriyo, uu qalbiga soo xaadiriyo, dhadhan ayuu dareemayaa, khushuuc ayuu dareemayaa, laakiin isagoo dharagsan qalbi xaadirba ma jiro. Marka cuntadii oo la iska yareeyaahina qalbiga ayay daaweysaa. Waxaa kale oo qalbiga daaweeya qiyaamu leyl,
haddii qofku uu qiyaamu leylka salaadda habeenkii qiyaamu leylka uu u istaago ayadana aad ayaa salafka u ammaaneen qalbiga ayuu daaweeyaa maxaa yeele waqtigaas raxmadda ilaahay ayaa soo degaysa waxa weeye waa waqti ilaahay uu qofka aqbalayo toobaddii ay furan tahay dadkii oo dhan ay hurdeen waxa weeye qof qof yar uu ka faa'iidaysto cibaadadii dhadhan ay leedahay mashquul kale qofka uusa soo galin qiyaamuleylkaasna qalbiga ayuu daaweeyay qofkii laazima qiyaamuleylka oo waxa weeye qalbigiisu xaadira daa'ima waxaweye aada u cajiib u yahay qodobka afraad ee waxa weeye qalbiga daaweeya waxa weeye atadaruc fii waqti saxar qofku inuu qalbigii ilaahay subxaanahu watacaala isu jilciyo oo u booyo oo isu bihinbihiyo waqtiga saxarta oo waqtiga hiraabtaah oo salaada subax ka horeysa oo salaada hore ah intaan salaada subax dhalan qofku haddii uu inta istaago ilaahay baryo uu toobad keeno uu qalbigiisa soo xaadiriyo waxa weye waqtigaasna aada loo ammaana qalbigiisu waa u jilcaa waa waqtiga ilaahay subxaanahu watacaala oo asxaabtii ammaanaya qur-aanka markuu ilaahay subxaanahu watacaala ka hadlayay dadkii wanaagsanaa wuxuu yidhi wa bil asxaari hum yastakfiruun haa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bil asxaari hum yastakfiruun habeenkii wax yar ayay seexo jireen uu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenkii ka mida maa aad u yar yahjacuuna kuwa seexdu yidhi ilaahay wax aada u yaray seexo jireen dadkii wanaagsanaayo ilaahay subxaanahu watacaala ammaanaya wa bil asxaari hum yastakfiruun waqtigaas saxarka leera waa salaada subax intaysa dhalan ayay ilaahay subxaanahu watacaala istikfaar weydiisan jireen ilaahay ayay isu bihinbihi jireen ilaahay ayay isu jilci jireen qalbigooda ayaa ooyaya raxmadiya kusoo degaysa maxaa yeele qofka inta meel fariista ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa la ooya asagoo maaragtay cid uu la joogo aysan jirin ee keligiisa waxa weeye mustaxiil weeye inuu naar galo sida xadiidka saxiixa uu kusoo arooray bal nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ilaahay cabsidiisa la ooyo toddobadii qof oo jannada gelay ee carshiga ilaahay harsanaya maalinka qiyaamo ayuu ku jiraa wa rajulun dakara allaaha khaaliyan fafaadad caynaahu uu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam qof ilaahay keligii ee xusay isagoo keligiisa nin iyo naag waa isku mid ee ereygan markan waxaa looga jeeda qof ilaahay xusay keligiis isagoo ah ee ilmihi indhihiisu ilmeeyeen isagoo aan show off iyo istustus iyo cidna ka baqan ilaa waa keligiis qofkaasna waxa weeye ilaahay carshigiisa dadka harsado toddobadaahuuba ku jiraaba marka qalbigiisuna waaba daawoobaya qofka hadduu waqtigaa saxarka inta soo tooso ilaahay uu baryo subxaanahu watacaala qalbigiisa daawoobaya wuxuuna ka mid noqonayaa saddexdii indhood ee nebigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo il kastaahi waa ooyi doontaa markii laga reebo saddex indhood markalaan ka sheekayn doona hadalka naga dheeraanaya waxaa ka mid ahaa qofka ilaahay cabsidiisa la ooyey ishiisu maalinka qiyaamo ooyi doonto qodobka u dambeeya yaan warku nagu dheeraane ee qalbiga lagu daaweeyo waxa weeye oo qalbiga jilciya mujaalasatu saalixiin dadka wan wanaagsan ee maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa haysta ahludiinka ahlu khayrka ood la fariisatid qofkaas ama culumo ha ahda ama caama ha ahda qof dhowrsan ee saalixa ee wanaagsan ku tixan oo ku xiran haddii aad la fariisatay dadka xuxun xanti ayay ku barayaan cayda ayay ku barayaan isku dirdirkiyay ku barayaan beentiyay ku barayaan qalbigaagu waa sii qallalaya laakiin dadka waa wanaagsan markaad la fariisatid qalbigaagu waa doobaya waa dawoobaya wa suxbatu lakhyaari lilqalbi dawa taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa waxa weeye salafkii hadalkoodii dadkii wanaagsanaayo ka mid ahaa akhyaarta maaragtay oo lala saaxiibo dadka waa wanaagsan qalbiga waxa weeye daawo ayuu u yahay haa qalbiga nashaad iyo farxad iyo awood u kordhinaya fadhigaasi wa suxbatu ljuhaali lilqalbi wa suxbatu ljuhaali lilqalbi daa-un wacama taziidu lilqalbi saqiimi saqama macnaha dadka wa suxbatu ljuhaali daa-un wacama taziidu lilqalbi saqiimi saqama dadka xuxun dadka dembiilayaasha dadka faasiqiinta dadka aan dhowrsanayn dadka hadal kasta u fudud yahay oo lala fariistaahayna waxa weeye qalbiga waxay u tahay saaxiibtinimadkaas wuxuu yahay cudur waxa weeye wuxuu u yahay maaragtay marad
wuxuu qalbigii xanuunsanaayo xanuun usii kordhinaysaa suxubadaasi. Hadda waa garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibka markuu ka hadlayay, saaxiibka wanaagsan wuxuu ku tilmaamay qof cadargadow ah ama baraafuungada, qof la fariistay oo ama uu u hadiyeynaya ama ka iibsanaya ama caraf fiican ka helaya, macnaha diinkaaga iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu kor qaadaya. Qofkii xumaa, qofka la saaxiibana nabigu wuxuu ku sheegay qof dab jooga oo birtumaya, qof la fariistay oo qaac ama maaragtay ka helaya ama maaragtay dharkiisii ama jirkiisi uu ka gubanayo. Marka dadka waa wanaagsan oo lala saaxiiba oo hadalka fiican oo dhaqanka fiican oo akhlaaqda fiican ayadana qalbigu daaweeya, maxaa yeelay wax xun ma arkaysidba. Haddaada wax xun arkinna qalbigaaga qasab waa uu wanaagsanaanaya, laakiin haddaada wax xun kaliya maqashid, wax xun kaliya ku hadashid, wax xun kaliya lagaaga qosliyo, waxa weeye taas khatar weeye. Shantaas shay qalbiga ayay daaweeyaan. Aan ku dadaalno hal mar haddaan wada sheego, qur-aanku iyadoo lagu fakaraya la akhriyo, caloosha cuntada laga yareeyo, qiyaamuleylka oo la badiyo, waqtiga aroorta hore oo ilaahay loo ooyo maaragta la isu jilciyo, iyo dadka waa wanaagsan oo lala saaxiibo, ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco, anigiiyo adinkaba kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.